السلام عليكم داود يا لكونا سود واد برامج كحكسيدة تي في كان سي بي او اذن كجاي مانا يوم قالا ده مقدشو برامج كالا بوحا نكود نستاقنا الرمها ان عسيا صدا كوي مركز وقصة ماين بدن حان برامج كان انو كفل خيم دونا الرنت رشدو قبل كجدو قارهان كراس تطالة مقالا ده قرب هرري او اي كسو بحيان ورد استيدان دينا عيادة الحول قلياشا doorashada sida gudiga doorashada heer federaal gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Jubaland oo siyaabo kala duwan arintaas uga hadlay sidoo kale bulshada gobolka Gedo oo ayaguna ka hadlay arinta gobolka Gedo doorashadeeda kadib markii dhinacyadu ay ku guuldareysteen inay hirgeliyaan heshiiskii xaaladda Gedo ee ku aadanay doorashooyinka hirgelintooda iyo xal u helida arrimaha siyaasadda ee gobolka sidoo kale qaybaha dambeeyay barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa heshiiska uu saxiixay wasiirka batroolka ee muranka badan dhaliyay iyo xilligan waxaa ku soo aadiyay waxa barnaamijka marti oo igu ah oo igala qayb galaya Faarax Maxamed Cali oo ku magac dheer Faarax Gaacir isla markaana ka mid ah xubnihii golihii isbeddel doonka ee looga dhawaaqay dhawaan ama kolkii doorashada Jubaland madaxweyne Axmed Doobe dib loo doortay ayaguna xildhibaano iyo madaxweynayaal xilligaasi uga dhawaaqay magaalada Kismaayo hadda waxaanu ku wada suganahay xarunta TV-ga CBA ee Muqdisho Faarax Gaacir soo dhawow waa dhawahay waxaan salaam ku salaamayaa mudane Awil Ciise iyo dhammaan shaqaalaha iyo xulwadanada idaacadda CBA waan dhawahay 4,000 waana bogaadinayaa waayahay arinta doorashada gobolka Gedo iyo xasaasiyadda ka jirta Garbahari ayaanu su'aal iskaga weydiinayna barnaamijka doorashada Garbahaarey walwal badan bay dad badan ka qabaan inay qabsoomayso halka ay ku qabsoomayso waxaa la leeyahay mararka qaarkood ceel waa qabaa loo dhigayaa Kismaayo loo dhigayaa bal Garbahaarey xaaladeedu xaggee maraysaa waa maasan tahay runtii horta Garbahaarey brother waxay ka mid tahay 10 meelood ee loo astay in doorashada Soomaaliya ka dhacdo 5 maamul goboleed bayna qayb ka tahay maamulka Jubaland labada meelood oo loogu dhawaaqay in lagu qabanayo Kismaayo Garbahaari bay qayb ka sii tahay waxaan maqlaynay in lagu andacoonayo Axmed iyo maamulka nimanka la joogay ku andacoonayeen inaysan gacantana ku hayn amniga ahayn oo saas laaligeed ay ku qaban karin su'aasha marka ay soo celceliyaan baa waxa ay ciidanka dawladda joogay ciidanka dawladdu boosaasiyo garow waa joogan Hirshabeelle waxay ka joogan Baladweyne iyo Majliyada Jawhar Koonfur Galbeed waxay ka joogan Baraawo iyo Baydhabo waxay ka joogan Xamar ayaa amnigeeda sugahay Kismaayo waxa joog ciidanka dawladda waxa keenay marka ciidanka dawladda ee Garbahaare jooga in laga cabsoon doorasho lagu qaban waa su'aalo badan u baahan sharaxaad marka waxa jira Soomaalida hidiyaha dhaqankeedi hore marka dib u fiiriso waxa jira gabdhuhu markay ciirta loolan hayaan waxay dhahaan ciirtay bullo iyo bax laba qaalin kula buubtay ana Xamudoobe wuxuu rabaa in qaalin buub ah ku raadiyo subag subaguna waa bulshada reer Jubaland 8 sano ka hor yuuna subagaas hanan waayo maromaanta inuu raadiyo marka ciidan laga baqmaayo markii runta loo soo dogo dawladda laga baqmaayo waa shacabka iyo nimanka Kismaayo jooga oo dab iyo baasin isku ah marka saasa keentay in Xamudoobe uu culdaaro badan uga bixiyo hawsha ayada gudigii heer dowlad goboleed ee SIT Garbahaari ma tahay karaan oo waa loo diidaa la leeyahay sababa keenayana waxa weeye in deegaankii uusan heshiis dhaba maamulkii la gelino xitaa dadka deegaanka ay soo qaybay kiin hartaan wal ka war brother waa sax waa runta waxaa jira ma taqaana nimankan gudiga doorashadu hor doorashada dadban baad lagu jiraa doorashada dadban saameyn kala duwan bay leedahay magacda baad dadban marka Garbahaari waxaan ognahay inay tageen ra'iisul wasaare qaranka wasiirradii qaranka talyaasha ciidanka qaranka Soomaaliyeed Axmedoobana maanta hadduu imaanayo cid ka soo istaagay samalaha marka sababta ay gudiga doorashada ee heer maamul goboleed ee Jubaland ay u imaan la yihiin ma aha wax Axmedna go'aankeedu leeyahay ayaguna ay leeyihiin waa wax waa amar oo ay Kenya go'aankeeda leedahay waana culays ka saaran xagga Kenya Kenyana waxay Kenyatu u arkaan Jubaland waxay u arkaan Kenyatu tajiirad ayuu ay qabsadeen Axmed baana u maamula qoshaha asaga marka gudiga doorashada amarka ayuu ma lahana waa amar ka sareeya xataa Axmed ka sareeya waxaan ku diinayaa heshiisyadii hore loo gaaray oo maamul lagu dhisay Garbahaari iyo xagga ka fuli waayeen waxay ka fuli waayeen dhibka jira wuxuu yahay waxa la yiraahdaa arta laba is haysata heshiiskooda hore xuma Axmed Madobe dastuurka uu ku soo galay Jubaland seedaba waxa lagu soo dhisay Nairobi iyo Djibouti
هل قفوا جبلان أو قيب كأها دستور خصصك هذه 6 سنة مترين أحمد أبي مدرب بخصوص عن ما رأى شنو يتمك كيلو مترك اسمعيو صار ما يعيش جبلان إيه جود مدحوني الشجعان أيه وأنا مركز الدحاض أيضا الدارن ومدحوني الشجتو مركز جود بين سنة أيه هيد مركز أنا وأنا أنكوا ربع قبرني ورشيد أيضا هيدون نمان صاحب ديسا سجع لكن مركز دنت جودو موضعين نقلم ذي سنين aan u dooranay madaxweynayaal sootaatan suusheen oo tiraahdeen waa aqoonsan jubaland runtii dadkii bilaadanku culimada waxay tiraahdaa muuminka saxda lama bedelo ee asaga wax bedela anagu waxaan ahayn wadaniinta Soomaaliyeed qayb ka kamid ah in la bedelo waa isku dayay waan bedelmi weyna anaga wax bedelay laakiin rag anaga nagamida oo masab iyo maamuus rasinay yaa waxay noqdeen niman ayagu bedelmay marka taas kuma leen heshiine waxay ahaayeen niman walaalnimo iyo ayuu xeer dhaqameed hoose ku heshiyeen wax maamul lagu heshiyay oo meesha ka dhacay malahayn ilaa ay dawladdu soo saartay 2 sano oo lagu yiri Axmed halka sano ku haray umada ku heshiisi oo ku hano anagu aan kaga soo horjeednaa waxaan qaybinay dawladda federaalka warqaday soo saartay waxaan isku daynay anagoo amarka dawladnimo qadarinayna in aan iska ilowno fikirkii ahaa Axmed iyo aniga noo dhaxay ee aan nidaamka dawladnimo hirgelinay Axmed uu faray laakiin Axmed xaqiiqsa ka shaqeeyay weyn أني هو برادا حالك حقوق إيمانا يا مدنى إن أحمد مدوبي هرت مانديد ما هيستو هذا حقوق صاره قفكم مركم مانديد هيستو ومسؤولي هاي يهرت وحصو صاره هذا وحصو صاره وحلاله وحصو صاره أحمد مدوبي أسرع وحقوق شراء 40 كيس سياسات مركز صحورا إنه 4 سنة حتى كبعد يعني كوسين على هذا إذا كي مش اللي بعندي قدرتي حنوين حتى جنك اللي هذا موليد أو سنة ترى ياك اسمه يتري هل كاسب بالصورة لو عبطة قرن كده حديث أمر أو مشرحة أو وسير كده لست هو ده الصومالية يا سوى مشرحة ما كل واقع ونروي شو يا جورجي سك اسمه يلا ورء عيدن كيس استاف كان قارب الله فريمبي وأنا وين فاكر كي عيب تقدر يقولها بارمان كي فدرال كصومالية وح حد اللي وسع لي دور شيء سا أفريقيا توقفنا وأقول أنت ما نقدر وعمل صدنا يدورنا حد إلى هاد أخرين xiddig oo anaga aha markaas ayada ninkii ugu saameynkii weynaa xilmaanada Jubaland fikirku doona waxa qabe asoo gurigiisa jooga loo diiday in lagu daro shortlistiga waliba bistoolad baa loo leeyahay sirirtiisa marka horta Axmed Burada Axmed wuxuu meesha ku hayo amniga uu sheeganaayo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo u tartami lahayd yaa bistoolada meesha oo wada baaqday in dhinaca iska celinta koofur galbeed oo kale waxay celisay gudoomiyaha ku xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Moodey kelmadu waxa iska celisay Cali Yara Cali ee Puntland oo kale waa soo celisay wasiirkii dowladda hawada hadda ka sheegaysa lagu bedelay Jamaal oo hadda xaaladiisu ayana ee dhalinyaro badan u keenay iska celintu de waa arrin siyaasadda qayb ka noqotay oo iska ee caadi noqotay balse hadda waxa adinka aad leen ku dhalinyaro xoye doorashadii ina maxkamada reegada adinka hor istaagteen oo Jubaland inaan u ogolaanin in madaxweynaha uu tago madaxweynaha ku xigeenkii oo gada ka soo jeeday uu tago ee gudigii ay tagaan ayaguna arintaas aad reegada loogu dhaleelay oo wax leeyahay ee filada xageeday gobolka u batay waa maasan tahay aan hadaan arinta gada dib ugu noqon ma garbaharri aan runtii aan garbaharri waa gobolada hadda gedo iyo caasimadoodii tahay gobol gada caasimadda siita magaca is bedel doona meeshii laga asaasay intaas oo meel ay hadda gaaray oo Jubaland dhulka ka hirgalay horti gabaari waa sabab u ahay gabaari Axmed Madobe inuu imaado umaana diidin Maxamed Siyaadan inuu imaado umaana diidin asaga wuxuu yiri waxaan u baahanahay maadaaba maamulka halka ka jira aniga hadda aan u sahayn maamulkayga inaan helo gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeenka degmada Garbaari 4 qof oo lagu heshiyay oo raysaru goobjoog ka ahaa oo asagu siixay oo dhaqanka imaanaya asaguna ogaa ogolaadeena yaa loo gudbi wuxuu yiri waa 3 booliis ah yani naba suugid ah taga la isoo gudbiyay heshiiskiisa horena kuma jirayaan wax ciidan la isoo magacaabin ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed Axmed marka asaga marxalad kastaba mas'uuliyiintii oo maamulka loo gudbiyay oo liiskooda reserve gudoomiyaha asaga ku andacooday inay yihiin 3 nin oo boolis yani naba suugid ma ahana waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo dadka ugu aqoonta badan ee gobolka iyo dhaqanka ay u arkeen inay yihiin dadkii xalka iyo gogosha iyo nabadba ka shaqeyn lahaa laakiin asagoo markaas ku eeganaya macnaha marxaladdaas marka ay xaaladu ku sugan tahay guud iyo abaaraha uga faa'iideysanaya waqtiga adag yaa wuxuu yiri
ما عن من كان مكي أنا وأنا ربي أحمد مدوبي ما عنك صوغ اللي تشوف بلان إيه مانته أنت أوتنا سلوني جوالك أوتنا سلهاي شعبك أوتنا سلهاي نوع والباء أو صوبيو داود إذا كرعين ونا جدا كرعين لكن هل مرة أوتناسل الله جماعه قرب هاري مرك الدورة شو يكاد عيسى عد كست أو سوماليات بين أفرنتها إنه إماده عد كست أو سوماليات بين رأي جيدة عقانتي هذا ما كش غانسة جوال ما أقول جينا ما موسك كلام هذا وصل هذا كسر وينا أحمد يوفتي جسوا كسر وينا أحمد لكن هذو إسكت ضيو إنه أصله كسميات شو قرب هاري جميستو أما أصله بيلا وبيل كله جميستو سوماليا سيادة بوا حقوق أربعة ستة نوافق بوينت فايف مامل كشيران وعشر مامل جولات مركز هذه الشرعية يسستم كي يهشيس كي عملوا كله عضو وحين نقول هسا سجون بهاي اللي هاي قد عن وقت هذا المايا and واحد رأي صار ويننا قد يجي كسمائك سوين and ولي قربهري إن سوء أذان ودي كان دورشة اللواد ودقة خان حقه ولي أمس صورت جلني مركز من الأنت وحقيبك على لي هاي إن قبل كي مدحون فرماجو وآد وتاجرسين هاي ومحن كنا سجارة أسكو حجسين والله هالك أكبر أرتا وما سنت هاي حن كل أنا عاد كل الله يعني وحلي ما بان هاي شعب كصوماليات بان إيد أرتي أنا عتقد كل الله يا لقصوا بلاو بلد حاو يدمسو يعلوق يجريلي يقرف حرارة يو ديف يدوبلي يا والعضي يكلبيو يراس كمبوني أنت أصبح حلبان كذا أفقد أنا أفقد أنا حلبان واه فرماش وأمد حويني قرن كصومالي قبل كجدنا مامل ككشرة ومامل صومالي أو قبل كدحدي سدد كي كشغين هيا سيد لو تاجر سن يحيي أو صومال أو تاجر سنت هاي يعني قدر أو تاجر سنت وحن قير وحن قرينا إنه مد حويني إحنا قرن كصومالي يحيي وحن قرينا إنه الدولة دو كل سنت هاي شرعية كلا دم بين إحنا مذوب أن مد حويني أهين عندنا دورن أود شيء وطه بان متقعنا أقولاني إن الحلقة كنت كرعنو عن رهنا مدح ويني أذان كأيسنا هنا لشغى مرك إنه أحمد ذوب هو مدح ويني غير إنك تاجرسين سو أق إن لو إن سجال سنة سو المدح ويني هالمدح ويني الوهيو أرتى إنه سأقف كروانا سيبدر مدك الأحمد ذوب سديد سنة أفرت سنة هذا فرماج حلك شوي هل هيس كيس وبضن وحها المرة كهلا كعانكي عيد مكعانك سانها كعانكي من التريعة هي مرة فرماج كهلا ما ملكس فرماج وح وانا كذي ما هني أرتى وح علي أنا وما نعرف سومالي و دلب بروي صدن سنو أغانا و نباتيسن و رفاسن مركا هدي أحمد أسوق دولة شي شيء وليه هاي أو متقان على غادة ليه أنا أقول دولة سوماليات بان على غادة لأن هاي دولة ندينة إنا نتاقران وكو غصبنا ويحي كساب سن دورشة كدا عايسة قرباري الشيس كي قدين بيو هالكان هدا مركي اللي تشوغي اللي هشين هاي وحلوه هشي صدح بقول لواتان يساقالك حلبان سوماليا إن اسكسي لوصو دورتو وعقبادة أو أمن حمان قرباري ما يسو مالك أحمد سببت أودي ديني هاي أنه ما هاي إنه اللي حيطوان حلبان أو كياتي أه ونبا السوكي ده أو صوماليا لقود دبات هاي أنه ما هاي إنه قضبك أنه أندي ديني هاي وأنا أحمد كدي ديني باتاس أحمد قبيل أمدي ديني سياسة تسكال أمدي ديني شخصيا أمدي ديني لكن وحان أنه إسهاينا لما كن يلي لهذا أحمد بإسما هاي إنه وعد أحمد وصومالي أحمد بان إسهاينا أحمد واس وارنتو أحمد وصومالي أحمد سو الصومالي أه وحقد عادي دورشوا كسمايو حلي بعنا الوضع أقل أقل كسرى أقل خود سيد دونا بحكو صوب بحنا يالقى دورتا حمر إنا إمادان حق بيقولها يعني وعاصم دي ذلك كسمايو إني تشوق أنا حق بيقولها يعني وماشي لقى دورتي قرب هاري إني تجانا أيوة حال مصور كلا سير عشانه وحق بيقولها يعني وحلي بعنا الصومالي لكن إنت الله وضو إلا جي نيروبي أو سيمينار نبصوت كنيات أو غبطه نمن كاسو سامين توضا سومالي ودن باي سامين كليين او شرف دع او شرف دع كويين هورتا اني ري غدا هان يري جوب لان هان كلي نغور تاس لوما حكو عادايسن مركا اينا وحان كو عاداينا وحان هينا سوهرودودي وحان هينا قودبوين كودي ماركي سيمينار كلو هي هوتيلاد اي دغينين صابته كينتي خليباندي لبد اقل اكسماي لغا دورتي يا غودغي دورشدا اكسماي احمدوبه ان نيروبي لاغييو انغون نيروبي اي تاي دولت كيا نيروبي مدح الدولد وآذان وأخوه مدح دولد قبل هذه وآذان حلبان هذه كلا وآذان أما هالكاس على قصة دورت وآذان سومالي ولا ما جرت وصح هالكاس وآذان لكن هذا نيون دنتي سوء هذه شخصية دي سوء هذه ونن يسوي جنوعه وعمل جناح سنقدر الحيوان وما تسمعه دوي شوكان لكن سياسة دن إسكون وبرلان سومالي هذا يوجد يقصد دور شذا وطه وأحمد كي هرقة حيو
in inta diyaarad loo keeno sidii cargo alaab lagu qaado inta hotel lagu daadiyo seminar loo qabto leeyahay dantanada waxay ku jirtaa noocaas iyo noocaas danta Soomaaliyeedna waa noocaas ma aadi kartaan haddii waa fasiraad waa wax cid kasta ay fasiran karno anagu Muqdisho waa ka filaynay maamulada Soomaaliyeed kale waa ka filaynay nin sabab caafimaad u aaday iyo qof sabab caafimaad u aadayna haddii waa nin walba iyo sababihiisa qaaska ah laakiin siyaasaddii guud ee Kismaayo macquul ma noqon karno inay guddigii doorashada iyo labadii maamul labadii xildhibaan ay intii Nairobi tagaan hotel la dejiyo oo faritaaginta u noqdo oday oo u qadbeeyo hadee waa waxaan macnaha anagu aan naqusaynin Soomaaliyana isa dhaqan u lahayn aan Soomaaliyana aan diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dal ahaanba noo anfacayn marka anagu waxaan taagannahay 16 xildhibaan oo kukuyu ku adeegato ma hayna waxaan haynaa 16 xildhibaan oo daawo u ah ummadda reer Jubbaland iyo samicadda Soomaaliyeed difaacaysaan anagu halka aan ka soo saarno haddii 16-kii kursi lagu heshiin waayo oo ay noqoto in Kismaayo loo bedelo ama Ceelwaaq loo bedelo oo labada meelo Jubbaland ugu dhow ah reegan waxaa samaynaysa waxaan suubinaynaa horta Ceelwaaq waa magaalooyinka gadeed ka mid ah Jubbaland bayna ka mid tahay Jubbaland bayna ka mid tahay waxaa jiray heshiiskan hadda 101 ah xilalkii xildhibaan 101 qof ay u codeynayso deegaan doorashooyinku marxaladii horta heshiiskan uu soo maray baa la ogaa saddexdii jeer oo soo maray lagu qabtay iyo saddexdii jeer oo hadda Muqdisho lagu qabtay markii uu dambeeyay saaru hadda shir gudoominayay intuba garbaharay baa iyo Kismaayo Jubbaland ka soo galeysay labada meel lagu qabanayo hadda waxa garbaharay oon hal xildhibaan wax lagu yeelayn hal askarin wax lagu yeelayn google nalo kale oo dhigo diyaar loo leeyahay uu Axmed kala cararayo Kismaayo xildhibaan tagi kara uusan jirin iyo xildhibaan muwaadin Soomaaliyeed oo weliba afkeeda ku hadlay uusan tagi karin inuu dhaha Ceelwaaq hadday Axmedoba dastuur gooni u ah oo wato anagu waa ku ogeyno midka kiyo ah hadduu kii Soomaaliyeedna asagu ku darsaday oo Axmedoba dastuurka Soomaaliyeed intuu ku darsadeen maamuladan kale iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka Soomaaliyeed oo kale digreetadoodu saxiixoodi aysan shaqeynaynin waayo heshiiskan wuxuu soo maray labada golo baarlamaanka maamul goboleedu yaa kasoo shaqeeyay labada golo baarlamaanku soo maray aqalka hoose ku matalay iyo aqalka sare oo matalay maamul goboleeda labada ay soo ansixiyeen madaxweynuhu dhigreed ku soo saaray qodob dastuuri ah noqoto wixii carqalad heshiis hoosana waa la xaliyay conformki ugu dambeysay waa la isla qaatay hadda Axmed wuxuu garbahaari ku diidan yahay waa laba midood qadiyad asagu qabiil ahaan u nicib yahay asagu garbahaari iyo 16 xildhibaan oo Kenyaatay oo Kikuyu oo asagu raba anagu inuu mataqaana naga helo anagu qabiil ahaan uma nicin laakiin Kikuyu uma hayno xildhibaan Kenyaatay anagu adinku ma tanaasushiin oo Kismaayo adeen sharciga ma ogolayn waaba tanaasul lahayn oo 30 jeer baan masalixda Soomaaliya u tanaasushinay sharciga Soomaaliyeed baan noo ogolayn waxaan markaas Soomaali ugu dareenaynay dhigreeto kasoo baxday Soomaaliya oo 2 sano ahay baan markaas qadarinayna wadadeeda iyo sharciyada ilaalinayna anagu dal dowladeed baana Soomaalidana waa nagu weynta taasan xirineyn maantana dhigreetadii sharciga ahayd ee baarlamaanka iyo maamul goboleedu ku heshiyeen waa ah in garbahaare lagu qabto haddana taasan xirineyna anagu mar walba wixii ummadu ku heshiiso umbaan ilaalinaa wixii ummada afkeeda ugu sareeya dowladeed kasoo baxana waa ku dhaqanaa wixii nin gooni asagu u wato anagu diyaar uma nahay inaan ku dhaqanno sharcina maaha umana horsoodeyna Soomaaliya maanta inay daaqad qaldan laga soo galo baarlamaankeeda iyo sharciga iyo dastuurkeeda mas-uuliyad baa naga saaran hadaan reegado inaan ilaalino haddii ay sidan hawsha ku sii socoto waxa badan tahay in laga tago 16-ka kursi oo meeshooda yaaleen oo dowlad kale marka la soo doorto kadib la isku laabto taas hadday dhacdo dee kuraastii korba u haynaysay waa maasan tahay ayuub horta macnuhu kaliya ishay cawil horta waxa weeye 16 kuraas ee gada taala waxay ka mid yihiin xildhibaanada Soomaaliya waa lagu heshiin waaye laguma heshiin waaye anigu waxaan ku dhaqmaynaa sharciga 54 maamulada kale wax lagu qabanayo yaan ku dhaqmaynaa Axmed ololihiisa kambeynka ergooyinkiisa mushriixiintiisa asaga iyo ku-xigeenkiisa iyo kiisa labaad intaba gogolba u taalaha imaadeen waana sida sharafta iyo gobolnimada aan ka xigsanay anagu oo mataqana mar walba ku tanaasulayno laakiin uma lihiinba awood anagu inaan maanta ka bedelno garbahaarey garbahaarey waa caloosha gobolka maamulka Jubbaland caloosheeda waa garbahaarey Axmedna lagama diidan ha imaado anagu waxaan ishayno oon kugu soo celinay waxaan ishayno walaal waxa weeye dowladda Kenya oon ishaynay muddo dheer ka guuleysanaya Axmed Bawle Ismaan aan qaban
كي حاجة نقدر نحوي حدود بين سماع الله هذا حق فقبل لا هذا يا من دراء حنكر هذا يا بلد حواسي ده هذا سعتي لكن أنت عن دوار شذا إن هذا حقيقة وحمر يعني محا قرشي رجع ده محا قرشي أنا وحنا قرشي سن ليه توانك حلوان إنا نقبلنه وأنا أودي أرسلنا إنا المامله كرامينه سودوينه إتك استوى قصيصه جودي قرشي عالم ده إرجوينك مشرعين ته ملك استوى كإيمانه وسودوينه جوجل بانو ترى والمجال اسمه عليه إت كإكتة ملاها مجالات دقن كده وناجني هاي ويا قاستي سن دقن وايتها مركا عدي كله حسن مركا صوم على ذا كله حسن دولة ما دنا كله حسن أنه الصواب إنه قرر ما إنه أنسوده إنه أحمد إنه كل شقين ما إنه ربيتان كي سوى عن كل شقينا هشيز كي لجالي يشرع يدلكوا يلا هشيز كي لجالي بعنا وحوها جربها إنه دورة شذا لبعض وقبطه وحيلمتها هي بلدويني وحيلمتها هي براوي وحيلمتها هي بوساسه وحي حقوق أي ليه كواس بأيدهم الله هذا أحمد إنه دلكوا ما أفضوا منان هاي أحمد إنه هذا الشرع يبقى ملبا غضب كهذا مهم كأو حيت هاي أحمد إنتو مر ما يبقى هشيز كي أصير لسيا وكذا ماض أنا عاوز أقول مدي أنا أنا ونحنا حلبان عندك يساعد كل عشرين أسوون وانين مدح وينو عيدا كي عليه واحد كشرين مرة مركا أنا أحمده لو أتى طلب أنا حنا كمان أنا وتأتى كي وان غير وغير سنة إنه متى غنا إن أنا شو بلان قعدت كوين أصلا حق غير إنه شو بلان قعدت كوين هذاك اسمايو حرنتي كمل جارك هاي دو جوا هو شو قال رونتا حق اسمايو سجال سنو هرو شو اسمايو سجال سنو هرو يوفدي حلي أنا وحنا سب درقة أديكو مدح ويني شو بلان شيءنا هي ku xugeenkiina alle day wuxu kasoo jeeda garbahaari inaad maanta weydo ma taqaanaya hal qof oo kamida maamulka Jubaland xiliban Allah ka dhigay oo ummada Jubaland matala oo codki Jubaland ku hadlay adigu aad sheeganayso in horta Ismaay ka wayna sidoro ummadu markaan la aragto Ahmed waxa halkaas kalsoonida darada dhigay hal qof oo u soo diray gado oo Jubaland sa kamida bulay markaa ana waxaan ugu baaqaya ana afka shacabka ku hadlaya gogosho waa inta la soo dhawaada waxa tii umada Soomaaliyeed aan shanta furood Ilaahay ma simin Soomaaliyana dadka xun iyo dadka wanaagsanba waa degan yiin imaada adinku kuwad kamidii maadinka ogeey imaada doorashaasna way dhacaysa way dhacaysa wayna ka dhacaysa garbaharay haday garbaharay ka dhici weeyd anaga reegada waxaan noo qorshisan hal xildhibaan oo Kismaayo laga doortay ee boorka ka soo degmay Kismaayo ka soo bixmay aan Kismaayo lagu dooranay xaaladda su'aal ayaan xasmaynaysin xamar hadda waxa uu soo yeesaa waa mar dastuur ahna madoobe leeyahay marku dalka axmedoobe la wareego ha ka soo degin laakiin sharciyi intaas oo masuul Soomaaliyeed oo saameyn la ku heshiyeen haduu axmedoobe garam maray oo asagu sharci gooni ah u kaansaday hadii axmed dalkii oo dhanba gacanta ku haysta anoo markaas ayada xisaabta kuma jirno hada 16 kursi oo meel taala een baarlamaanka intiis kale iyo dalka intiis kale waa la soo doortay doorashadu waa socotaa waana dhamaaneysa sida muuqata een 16 kursi loo taagnaan mahayo laba mid kood ina ay reer gedo kuraas oo iska haystaan haddii waqti kale ay dib u suugtaan oo la heshiiyo iyo inay tanaasulshaan dhinac walba tanaasul ka yimaada ama Jubaland dhexdeeda tanaasul ka yimaada oo Kismaayo ka yimaada ama reer gedo tanaasulayn tanaasulun iyo madabaas oo mid way noqon kartaa een teeba adinkii idin dhaw hada diyaar garowga doorashada aad wadiin ma in aad ku tala gashiin in kuraasi dib u dhacdo ma inaad ku tala gashiin in xeer jajab iyo isku imaatin iyo Soomaalinimo la muujiyo waa maasan tahay een walaal horta een sida Cabdulla Xasan ya isagoo aan ognahay inuu yahay astaanta Soomaaliya xurriyadda asagoo ah yaani ma waxay dhayn hadda koor macnaha ninkii waa tagay oo iimay halkaas buu gala marka wuxuu gabiyay nimankii uu gabiyay wuxuu yiri nimayo deminimada waa lagu duloobaayo dadku waxa jecelaysan waxaan ku raaciinay duufalalada iga haro dan iyo xishis ana horta nimanka Kismaayo jooga waxaan leenahay hordu fulaas sanay fadhiyo dani xishina garbaharay anagu nabad kasta iyo wanaag kasta waa ku baaqayna in ummada Soomaalida ku noolaato dig daatay iyo dib dhacayna dib uma feerino anagu reegadaanahay dad ummada Soomaaliyeed wanaagooda ku asteysan yahay baan laakiin hal naga sugimaysan ummada Soomaaliyeed sharci wax lagu heshiyay inta laga leexdo wax nin gooni asaga jeebkiisa tu kala soo baxay in lagu dhaqmo horta laga anaga naga sugmaysan axmedoobe asoon mandate haysan hadda uu ku shaqeeyo asagoo heshiiskii lagu heshiyay daba maray asagoo qadiyad beeln cayb ay ku jirto ayuu intaas isku darsada asagoo naba sugu dawladda sheeye oo ah waa marka reality ka hadalno axmedoobe haduu yahay oday Soomaaliyeed
oo yahay nin masuul Soomaaliyeed yahay heshiiska masuuliyiinta Soomaaliyeed la galay oo dastuuriga ah oo baarlamaanka soo hormaray maanta muranka ba keenay haduu yahay qof xishoonayo dibiir lana reesu saarihi inta gogoshi tagay wuxuu ka soo balan qaaday inta reesu saaruhu reegada u tagay gogo loo dhigay oo reesu saaruhu waliba ku qasbay inay afar oday hadda gudbiyaan oo afar tan reesu saaruhu gudbiyay inuu rabo inuu dhigriyato ku soo saaro inuu xilliga iska haysto oo xataa codki reesu saaraha qadarin waayo odayaashii walaalihiisa codkii ka soo baxay say u tixgeliyeen oo qadarin waayo axmed nin xishoonayana maaha nin mas-uul Soomaaliyeedana maaha nin balan iyo qowlana maaha marka nin lagu hadlayn karo masiir ummad Soomaaliyeed ninkaas walaalkeena maaha marka annagu 16 kaas xildhibaan waxay ka mid yihiin 329 xildhibaan ee Soomaaliya hadday codeeyaanna way codeyn haddaysan codeynna xildhibaan codeynayo kala male sababtu tahay sharciga wada hagaya sharcigu qaybna ma siinin in la dulmiyo oo aan la dooran qaybna ma siinin in la doorto oo lagu takrifalo marka heshiiska halkaas lagu heshiiyay yaa hagaya waa sharci lagu heshiiyay wey garbaare waxay ka mid tahay labada deegaan doorashay Jubbaland waliba waa meesha ugu ammaan badan oo hal xildhibaan ah aan bistoolana lagu qaban qorana lagu qaban toorina lagu qaban gogolna u taalo maxaarad iyo maxaafidna waa ka soo dhaweynaya anigu ma nihin dad xisbi goonaya iyo urur goonaya uma afduubnin waxaan ognahay ololihiisa kambaynka kayre ninkii u fadhiyey ololihiisa kambaynka axmed madoobe uu soo cayriyey anigu waa soo dhaweynaa cid kasta oo musharaxa waa soo dhaweynaa doorasho daha furan soomaalima ku jirto laabqabeen ku jirto yaan halkaas ku qabanaynaa marna waana naga sugmaysaan yeelinima waxa qabanaya soomaaliya waxay leedahay guddi doorashay leedahay guddi doorasho waa midka kismaayo jooga general bay leedahay aqoolyahan fiidna way leedahay axmed haduu asagu kooxda asagu suubsaday ay diidaan in doorasho la qabto guddi federaal baa jira annaga guddiga federaalka soomaaliyeed maalin loo towarkii ninkaas ku hadlay raaligelin ba horta ka bixiyo waana ka aqbalna nin aqoonyahan codkiisa kuma hadal laakiin waa ka aqbalna guddi federaal baa jira oo ummadda soomaaliyeed garsoor u ah waxaa jira shuruucii caalamiga oo dadka kala hagaysiiya maamul goboleed madaxweynayaal kala jira oo heshiiska qayb ka ahaa gabaari qabiilo kuma suntana beelo kuma tusana ummadda soomaaliyeed magaalooyinkooda ku suntan ayaa ka mid ah waxa marka qabanaya doorashada garbaari su'aasha hadan dib ugu soo noqdo sida systemka loo qabtay maamulada kale yaa loo qabanayaa haddii uu axmed diido guddigiisa doorashada inuu u dirana axmed kuwa asagu doortay ayaguna way nalaanayaa waayo sharciga asaga meel uga dhacay inuu asagoo madaxweynihii qaar sheegtay Jubbaland dhaha kuwana waan qabanaya kuwana waa diidaya hadda meesha laga aqbalaya asaga u taalaa oo uu geynayo anagu laakiin haddii la qabanayana waa qabanaynaa waa soo dhaweynaynaa haddii axmed diida inuu la qabtana axmed kuwiisaan waxaan u malayaa inay Jubbaland ka shaqayn doonin anigu federaalka ma noqon laakiin Jubbaland kama shaqayn doona ugu dambeyntii diyaar garowgii doorashada hadda ma socdaa ergooyinkii diyaarintoodii dhaqankii beelihii ayaa shaqo ma ka socotaa dhexdoodii diyaar garow ma jiraa oo maasha Allah Allah barakee dadaalkii ugu fiicnaa waa ogtahay oo garbaharay gobolka ugu weyn bay magaala madaxdiisii tahay maamuuska iyo diyaar garowga iyo karaamaynta bulshada imaan doonta iyo ururka bulshada qaab nooc kasta oo bilaa aadan loo qaabilo gogosheedii way taalaa wayna ka socotaa haddana kama socono waligeed bay gogosha taalaa garbaharay waligeed bay magaalo nabdeen magaalo madax ahayd madaxweynayaasha karaamada lahaa ku aasan meel ummada laga qiimeeyo weeyo qof kastana lagu xisaabtoo masabkiisana aan ku qiimeynno waa taalaa gogoshii diyaar garowga doorashada waa u diyaar garownay ciidankii qalabka sidii diyaar bay ku yihiin amniga garbaharay boqolkiiba boqol la isku baweeyey nin kastaba calafka ilaahay wuxuu sii qaadanayaa cid gooni loo taagad garaynaya ma jirto taas annagaa ballan qaadayna annagoo reegada ah waxaan ballan qaadaynaa doorashada ugu qiimaha badnayd oo ka dhacda Jubbaland inay ka dhacdo ma taqaanayay gado qaasatan garbaharay marka walaalay waa u diyaar garownay waan u diyaarsanay horey iyo weligeedna u diyaarsanay gudahaan daawadayaal intaas waxaa ku dhan barnaamijka xogsiida waxaa marti ugu ahaa Faarax Maxamed Cali oo ku magac dheer Faarax Gaacir isla markaana ka mid ahaa xubnihii isbeddel doonka ee baarlamaankii waliba ayuu ka mid ahaa lagu dhisay magaalada Kismaayo xilligii muranka uu ka dhashay doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaanu barnaamijka ku falanqeynaynay muranka siyaasiga ee ka jira kuraasta golaha shacabka Soomaaliya gaar ahaan 16 kursi ee yaala ama doorashadooda ay ka dhacayso magaalada Garbahaar ee gobolka Gedo waxa barnaamijkeena la socodsiinayaa Cawla dhinaca farsamada oo injineer Maxamed Shiil nabadgelyo.